xaggee fadhidaa aaran jaal xafiiskeegu leedahay xaggee joogtaa ii tilmaan itaabsi ciddii aad ka hadlaysid. Waxaan rabaa inaan halkan maanta ka soo jeediyo arrimo ku saabsan amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland. Buuriyana inta ka shaqaynaysa wanaagga Puntland oo jecel Puntland horumarkeeda iyo hagaageeda iyo hiigsigeeda iyo hadafkeeda wanaagsan. Waxaan ku maanacayaa inta ka soo horjeeda Puntland wanaageeda iyo shaqadeeda wacan ee ay waddo. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Puntland halka laga soo ambaqaaday Puntland iyo baahiyaha waqtigaa jiray qaybo ka mida oo aan tilmaamayo. Waxaan xasuusanahay Puntland markii la aasaasay bishii 8-aad, bishii 10-aad waxaan la kulmay dad dhiba iyaga dhexdooda hayay, xallintooda nasiib u yeeshay inay Puntland xallido. Waxaan garanayaa dad walaalo ah oo wada dhashay oo dhaxal wadaago oo mid ka mid ah si ay u farsameeyaan garan waayay oo hadba dhinac uu kaga keeno hantidii iyo gurigii iyo guryihii iyo hantidii uu hadba dhinac kaga keeno oo wax walba ay siiyeen oo wax ka qabto oo caqabad ku noqday. Nasiib wanaag in ay Puntland xafiday arrinta iyada ah qabatay dad iyaga wax dhex gala waayey oo diiniyan isku hayo nin la dilay ninkii dilay wixii dili lahaa. Iyadana xafidaadeeda Puntland baa dhex gashay dad nabarro waaweyn iyo qawaacido isu geystay oo eheladoodii ay kii wax gaareen kii wax gaarsiiyey ay ka gudi waayeen. Arrinteedii hagaageedii Puntland baa markiiba gaartay. Baahiyaha dowladdu waa badan yihiin, laakiin tusaalaha ugu dhow oo yar baan idin siinayaa. Cid aan xogogaal u ahayn ayaan baryahan waxaan dareemay Puntland shaqaaqa ka abuurkeeda. Waxay istaagaan meelaha warbaahinada ah, waxay dabada u qabtaan Puntland iyo wax ka sheegeeda. Marna ma arag waxa caqabadaha ku ah Puntland iyo kuwa ka soo horjeeda iyo xumaanta iyo waxyaabaha istaakulada iyo waxqabadka Puntland ay qabatay inay ka sheekeeyaan marna ima muuqan. Halku dhagoodu wuxuu yahay aaran jaambaa sidaa yeeshay, aaran jaambaa tiri, aaran jaambaa. Haddaba aniga oo ah nin bulshada Puntland ka mid ah, Puntland in badanna wax badan ka soo shaqeeyay, jecel Puntlandnimada, ay deeqdo Puntlandnimada, aan doonayn dana siyaasadeed iyo duruufaha dadka qaybtiisa ay Puntland u aflagaadeynayaan oo ah shaqo doon, waxaan leeyahay ha loo aqoonsado cidda ku soo afmeerato aaran jaan, cidda ku soo afmeerato ha loo aqoonsado Puntland diid, qodobna ha ka soo baxo qabto oo xiro oo sharciga hortaaga ha la helan leeyahay. Waayo waxaan ogaaday meelaha ay isku heebsadaan dadka Puntland ka soo horjeeda iyo halku dhagoodu inuu yahay aaran jaan. Arrintaasi waa arrin muddo fara badan aan ka fiirsanayay, waxaan ahay nin amniga wax ka bartay, yaqaanana arrimaha bulshada, dadka indhahooda iyo aragooda iyo muuqaalkoodana eego. Ujeedooyin amniga lagu qalqalgeliyo waa waxa u horeysa arrinta hal ku dhageedu yahay aaran jaan. Arrintaasi il gooniyo dowlad xukuumadda maanta jirta ku fiiriso, xukuumadda maanta jirto runtii shaydaanku waxbuu qodqodaa, shaydaanku waxbuu qodqodaa, laakiin ciddii shaydaanka wuxuu qodqodo qaadqaadisteeda deen weydo waxaan leeyahay iyadana il gooniyo ha lagu eego. Xukuumaddan maanta waxaan malaynayaa wax badan oo duruufaha waddanka ah
هي دلها جرو إني واحد بدن كقبضة أيوه الرجال كابي عشان قالها وده وين بوساسي يسكو حرتو هي جرو أيان لحمري مركز لقى صوب بالابو لاق إلا سنجيف شديدة وهي بندوين يتوبين كجري وحكا قبط كلاقا قبطي ووليو ووحان كورا عايستي وحكا قبط كاسي قراشكي ووحو كيمي قاسنا دي بدلان ما أها ميدوغو يروبا كبي ما أها ميل كلاقا كيري تاسي وحي إيمو جري سادونيست الدولة نمدا يسيدا أي ما أنت حكومة دانجرتو وجعيش هاي إلي شعب كيذا وحين داكو أركان أي كقدو ما هي أنا حكومة دانيكا ترسل منا أهي دادكا ظروفها قعانتا أتاكتو ودوني استقل دانقاتو وربدلان لماذا بأنا وضاد ديغليه ما إذن قرن بدلان لماذا إيه بدلان لماذا حالا قرتان ليه يهي دادكا ميلا قيبتو دا سيدا قلدان سوسو يرى تاقا ايو هو وضو ظروفو دانيب يدونيس شاقو ومقالدو دا عن أركا ايو هو أفقبات سيقودنا اوية هاي آلان جان وعن لأي داد كاسي حالا دو دا مساقر ريه وميشا يسقوط مادو عقبادا ها بدلان داد كالاقو صورهرو او سوقي ديگلين ايو ايو بدلان حكومة دا بدلان سيطو ساهو ايبتا داد كاسي وعنها كقبطان ليه وايو ان بدلان ايالا لغي سنية وعنو قادي داد كا هل كبلوغو دا ويهي دليلها هدين للشيق ايو ها هادو دليلو ميل والأموغتو لكن ظروفها ما انتجرا وحان أوران لها دادك الرير بلدان وقعما اسقب صدا وهذا ركتان فدرالك وحاك اجرا هنقا هدو كوربان كهضي وحان لي فدرالك سي اينو اللو قولو منبر وين بينو نهاية اينو ور حق وقال اللو قولو هنا البرلمان كنا بدينه أن أدرينه دولة النحاء سدروفها قبته ومرك يمادان سدي أفرت السنة هذا الصومرتي برلمان حاجة الله صعنا يه حقوق قال سياسة لنا جعلنا بذلا هي شعب ككله هي قبلا ذي طبعا وعن ور الله تاسي هدي عقل عادي ويه ليه وعينكم يدون بذلا وحي سياسة لغا آذيو حقوقال وين يتشيح اللغا ليشو حكومة بدلان هدو بارلمان يهي يهدو سنتر يهي با اللغا ليشان لينا وايو وحال الديلي وحيطاي بارلمان آن حكتين اوغي حاجة دي سنة حرقو آذي حكومة دلعي والبارلمان لبادو ماها وحلقو حرقو دو وأوح لقوم مثل الشعب إلى هذا الشعب كه يه إيه جستمشات كتيمي عد قرن كرتو وحقرن كر عدي سياسية وسياسة ده هجان لقوا أنا جو حنا والله حكومة بدلنا على قلة تشتو بيلو يرهرو يكل يبرلمان كوالوهر لكن وح وح صدل مثل بدو يبشي ninki ha ahaade tashigeeda xukuumadda budlaan xoogiisa halahaato markaasaynu gaareynaa hadaf siyaasadeedka budlaan u baahan tahay iyo bilicdeena siyaasadeed muqaalkeeda halkaas ka muuqanaya war shacabo ninki xukuumadda iyo waxa loo kumideysanahay budlaan ka hadlo maasheej qaldan iyo weero aan ninkaasi uuna u lahayn xaq iyo xuquuq baad ku كبه حسان كم تيجي إننا نقول نقطة وعن إذا ليه هي وناك جرتا وعن إذا كوا ليه والله يبان العجاج قادم بدلان نقول بوصاد دون توقع ذو أنا جو حنا مثلا الدولة نمدا إلا مالكشتو إم دولة نمدا لسبر برتاعو إن دونست هذا يو وناك هذا الله هرصدو هيك سجى فق نقول هاي وهي أي بدلان intii labdhiba iyo liicliicaysa hadba meel laga keenay saddex sano iyo dhisan ayaa dagaal lagu bilaabay
cidda ku bilowday ma garan karaan, cidda ku bilowday ma garan karaan meeshii colaadda ka timi. In la helo weeye caqligana uu fiyoobaado colaadaha qaybtooda oo lagu wado xukuumadda Puntland-na. Cidda wadda waxay tahay cid isdabataag iyo daanyeernimo iyo diidanaan dad lagu qabo in cid ay daba taagan tahay weeye. Dadkaasi waxay ku marmarsiyoodaan xaalad la yiraahdo Aranjaan aragti gooni ah ka yeelata xukuumadda cidda Aranjaan leh inay tahay markaan xogtooda baaray waxaan ogaaday inay tahay cidda duminaysa Puntland. Waa marmarsiiyo loo soo maro hal ku dhaga. Xaggee fadhida Aranjaan? Xafiiskeegu leedahay xaggee joogtaa? Ii tilmaan itaabsii cidda aad ka hadlaysid. Xukuumadda Saciid Cabdullaahi Dani baa hogaaminayo. Wuxuu ku hogaaminayo wixii dhaliil ah cidda sheegayso waa inay abaarteeda yeelataa, laakiin inay Puntland kala disha. Puntland way dhimatay, Puntland saasay noqotay, Puntland saasay yeeshay. Hadallada qaybtooda haraadi weeye, waa hunguri aabe iyo hooyo aan lahayn. Hal la qabtaan leeyahay, xukuumaddana waa isbarbar taagayaa, waayo waxay isu barbar taagayaa. Garashadeyda ayaa waxay ka fogtaa garashada dad kale. Ma ahi nin hunguri iyo galaangal wax ku doonaya, waxaan ahay nin doonayo dowladnimada iyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo nuugista. Waxaan leeyahay reer Puntland oo shacabka Puntland, inta qoonta iyo qaladka uu kala galay si aan qawaacid iyo qurunimo ku jirin, wax u qaybsada aad baan u taageerayaa guddiyadii labada dhinac, Boosaaso iyo guddigii meesha la yiraahdo Saxdheer iyo Sangajabiye. Guddiyadaasi waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idinla garab taagannahay talada iyo ducada. Aad baan reer Puntland oo dhan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.